tartanka ciyaaraha kubadda cagta lagu magacdaray nabadda isdhexgalka dhalinyarada oo lagu qabtay deegaanka Balgudud ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubaland isla markaasina ay kaashanaysay wasaaradda arrimaha gudaha Jubaland ayaa waxa loo qabtay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Kismaayo waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubaland xubno ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka tartankan ayaa waxa loo qabtay qaar ka mid ah deegaanada Guubeen qaanqaan Balgudud iyo Baarsan Gooni oo ka wada tirsan degmada Kismaayo isla markaasina loo gollayay isdhexgalka bulshada iyadana tartamayaasha la gudoonsiiyay agabka lagu ciyaaro kubadda cagta ugu horeyn waxaa madasha dhaafurka ka hadlay gudoomiyaasha deegaanada waxayna sheegeen dowladdu ujeeddada ay ka leedahay mashruucaani waxa weeye isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Jubalandirka ah inay isku dhexgalaan lagu dhaqo laguna nadiifiyo quluubta muxuu aha qadaayaalada dilootay ee 30 sano aan ka soo gudbnay in aan ka noqono xali dhalay Soomaali waa mid kulligeenna waa Jubaland ayaan wadanahay dhalinyaradiina waxay tihiin dhalinyarada maanta madaxda Brito waxaan jeclahay inaan ku rajo weynahay sidii awl horeba aan uga adkaaday hudow inaan sanadkanna uga adkaan doona haddii ilaahay nool inaga oo aan islaam dhibkiis ugu imaanin meeshan isugu nimid danaheenna inaynu qabsanno oo ay ugu horeyso isdhexgalka bulshada iyo wada qabsiga waqtigu waa gaaban yahay waan u malaynayaa ciyaartii baa inagu haysa qariib inagu ah Saacid Maxamed Cali agaasimaha waaxda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubaland oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la xoojiyo nabadda isdhexgalka bulshada dadkana waxaa laga dan leeyahay oo ugu badan oo ugu muhiimsan waxa weeye in nabadda la xoojiyo oo deegaamadii la xoreeyey oo nabadda ah inay si xor ah iskugu yimaadaan isdhexgalaan kubad wada ciyaaraan waxaa la soo ogaaday kubadda inay tahay waxa ugu muhiimsan oo argagixisada lagu dagaalamo qabyaalada lala dagaalamo wax kasta oo dadka dhib ku haya waxa miday waa kubadda marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijkan nala soo shaqaysay oo wax badan ka soo qabatay annagana wasaaraddii sportigaan nahay oo barnaamijkan fulinaysay aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa mastar gaarane oo barnaamijkan wax badan ka soo qabtay insha allah maanta ciyaartu waxay ka dhici doontaa waa furitaankii iyo ciyaar baa noo bilaaban doonto waxaan wadnaa dharkii agabkii lagu ciyaari lahaa dharkiiyaa ku jira kabihiyaa ku jira sigisaantiyaa ku jira biladihiyaa ku jira koobkii baa ku jira dhammaan materiaalkii loogu talagalay tartanka waa diyaar weeye agaasimaha guudda wasaaradda arrimaha gudaha Jubaland Aadan Faarax Gaarane oo daafura ciyaaraha ayaa ku dhiirigeliyay bulshada ku nool deegaankani inay ka qayb qaataan doorka isdhexgalka bulshada tartankan waa tartan aan ugu talagalnay dhammaan anaha meelahaas nahay wuu farabadan inaan ka tagnay waana ka cuur gaarnayaa gobada yuntooyo runtii in kafanka ka dhacayo meel burbuur lagu qabanayo finalkana lagu qaban doono insha allah reerwen isku bartaan xiriirkii wasaaradda halka ka socdaan siduu agaasimaha sheegay ciyaartooyga loo arka inuu dheelitiran yahay waa loona garasanahay waxaa laga yaabaa inaa hel qaran ugu dambeyntii ciyaarta ugu horeysay ee labada kooxood ayaa waxaa lagu daafuray kooxaha Guubeen iyo Qaanqaan ciyaartaasi ayaa ku soo laastay 2-1 ay guusha ku raacday kooxda Guubeen Cabdi Cabdi Yuusuf Cabdi Cagriye wararka Soomaali Journal Kismaayo